Saleeban Maxamed Ibraahin waa mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee dawladda federaalka Soomaaliya hore. Waxa uu raisi gaar ah siiyay telefishinka Star, waxaana uu wax ka weydiinay sida uu arko warqadda uu dhawaan soo saaray wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya mid ku aadanayd in deeqaha la siiyo Soomaaliland laga jaro oo ayna ku taageereen maalinta shalay toola ahayd madaxda maamul goboleedada Soomaaliya. Saleeban oo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu sheegay qoraal intaa la'eg oo UNE ama international community loo dirayo ma samayn karo xukuumadda la'aanteed ama amar uu ka haysta ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu waa isla ogyihiin okay markaan u soo noqdo warqadda warqaddaas waxay keenaysaa yacni in kala fogaasho ah dadkii isu soo dhowaan lahaa in la kala fogeeyo waxaa dan moodaa ragan hadda xilka haya ama madaxweynaha ah ama ra-iisul wasaaraha ahaatee inayna weli u bislayn sidii ay ula macaamil lahaayeen ama sidii ay u soo jiidan lahaayeen dadka isku keeni lahaayeen Soomaaliland la'annahu waxaa laga hadlayaa bariga kubeelgaar kan joogay annagu waxaan ka hadlaynaa war wax walba Soomaaliland ay ku soo dhawaanayso ha la sameeyo shaqsiyadka madaxweynaha diyaar baa loo ahaataa war kula hadallay xitaa war wax kasta oo maanta dadkaasi yacni ay ku soo dhawaanayaan ha la sameeyo tii waxaad moodaa hadda in ma aragtay runtii ay imanayso in dadkii laga sii cadhaysiinayo in ma aragtay wadahadalladii ay noqonayaan dib u dhac iyo ku imanayo in ay tagayso yaan lala hadlin xukuumadda dowladda farmaajo inta ay meesha joogto wax wada la'aanu iyagaa fogeeyey dadka marka waxaan u leeyahay anaga inamada maanta meesha hayaama madaxweynaha farmaajo waxaan leeyahay iyo ra-iisul wasaare khayr in berita diyaarad ka raacaysa intaad wax laysaan ka daaya dadka ha kala fogeynin ummaddu waa isku Soomaali waa isu baahan Soomaali ma kala maarato shacabka Soomaaliyeed waa shacab wanaagsan meel walba ha joogin dadka soomaaliyeed waa dad wanaagsan laakiin ka maalinta hoggaanka ayuu badalka kala guray iyo farmaajo waxaan leeyahay waxaa ku sugaa jiray abdakhaasan ka bilaabay in khasaare dad horaan lagu tirinay waad garta soomaa kan dambe kale adarkadani weliba xukuumaddu arrinka weyna degdeg uga noqota apologiesna ka bixisa la'annu maxay tahay war meeshan boogaa la dhayaya dadka laisu soo jiidaya waxba wax weyn baa la kala tabanaya ma aha in ummadda la sii kala fudeeyo oo ummadda ma aragtay la yidhaahdo hadda maanta warqadda wasiirka uu qoray dee adeer waxay keenaysaa wadahadalladii dhibba istaagay ummaddii soomaaliyeed baa sii kala fogaanaysa soomaali ma waxbaad u tartay mise waxbaad ka dhigtay su-aashaasaan weydiinaya farmaajo iyo xukuumadda qayrda weliba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hal su-aal baan weydiinaya su-aashaan weydiinaya waxay tahay war soomaali ma waxbaad u taraysaa mise waad sii kala fogeynaysaa geesta kale xildhibaan Saleeban oo ka mid ah xildhibaanadii hore waxa uu hambalyo u diray guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan muna u dabaldaga munaasabada 26 Juun oo lagu xusay guud ahaan dhulka Soomaalidu degto oo dhan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Runtii munaasabada 26 Juun waa maalintii dee xornimada meel ciid ugu horreysay Soomaaliya calan laga taago iyadaynu ognahay calankaasi in laga taagay dee Hargeysa goorta xorriyadda Hargeysa iyadoon ognahay wixii ka dambeeyay ummada runtii maanta ka maartay Soomaaliland ay doonaysay midnimada walaalahood iyadoon ognahay yacni ma aragtay dadku sida ay markaasi iyo hamiga ay qabeen inkastoo ay ka dambeysay. Libaankani ayaa baaq nabadeed waxa uu diray Soomaaliland iyo Puntland oo colaad hor leh in muddo ah isku hor fadhiya deegaanka Tugaraq ee gobolka Sool. Liga ma aragtay bini aadamku siinayo waxaan leeyahay anigu aan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta wixii wax garanaya ee runtii maanta hadday dhaqan tahay hadday xilmo diinta war arrinka ahlo Soomaaliya maanta waxay doonaysaa wax badbaadiya 30 sanadood in ka badan baa dhiigga daadinaya Soomaaliyeed mid la isku laayay qabiil mid la isku laayay maxaanay ay maartay runtii ujeeddo badan lahaa calaay kulli xaal dagaal maanta Soomaaliya uma wanaagsan waxaan farayaayo runtii maanta baaq nabadeed u diraya halka dagaalka ka socda ka aloosan war hal la joojiyo weliba waxaan leeyahay cabdiweliyo war afxumo colaadna waa kaaga haysa nabadna waa kaaga haysa colaadna waxba kaagama darto war nin walaba siyaasiyoba ka daa nin walaba siyaasi hadday tahay Soomaaliland ka madaxweyne Muuse kaa Muuse haddii ay tahay cabdiweli war hal la joojiyo colow tolka kala joojiya lay tolow colka kala joojiya way xildhibaane gabagabadii bay soo gaarnay
أحمد ياسين محمود تلفيشك إستار مقالة مقدشو.